فرحان آدن هايبي وسيركا وسارة دولستا يهودة سومالان ووارفديكا كلها اللي حرونتا وسارة داسي أياسي رسمية شاعة وقاداي إن ديبلور ديغاي بسمه مدار كبرعو وسارة وقرشيسنا إن دوالة ديسو وحانو وسيركو أردتاسي وسببيي أبارت حوكن كتشرتا قار كميدا كوبالادا باريغا سومالان وحاكو طلقل كيغو هاينا نبلونو برشاها بسمها مدار كبرعون هراء الشيغني si aanay noogu noqon arin aanu maartay oolintanu ida ka sheeganay TV-da idaacadaha aanu ka gaabinay ee qorshaha abaarta awgeed waxaanu dib ugu dhignay bisha March hadii Allah uu wado ogolaado in bilowgiisu noqdo in la bilaabo runweygi iyo dhismihii madarka burco ee way hore waxaanu shaacinay in January noqonayso bartamaheeda ama dhamaadkeeda laakiin duruufaha abaarta awgeed ayayna la noqon wayday in aan maartay hawlgalka ay ka sameeyno oo baahan tababasho fara badan oo tababashiisu la diyaarinoo yahay marka taa waxaan ku wargelinayaa uun anagoo gudidi horumarinta ee madarka burco iyo qoladii qandaraaska aanu siinay iyo wasaarad ahaanba isleegnay inaanu ku talagalkaygu yahay bisha March in la bilaabo biinillaahi tacaala wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliland sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyay qalab casri ah oo uu ku soo kordhiyay madarka Hargeysa inaanu keeno system aanu kula soconno ama air radar waxa luqadda lagu yiraahdo radarka lagu la socdo hawada sare ee diyaaradaha dhamaan soo galaya xuduudkeena marka laga reebo kuwa militariga wali hawsha waa ku jiraa kuwa militariga awooddeeda iyo farsamadeedii waa ku jiraa laakiin imika waxaan idinku bishaareynayaa oo ummadda Soomaaliya ugu bishaareynaanu inaanu awood wasaaraddu leedahay inay la socoto dhamaan diyaaradaha soo galaya hawadeena ee rakaabka dhinac kasta ka soo duulan jiha kasta ka yimaadaan taasna waxaanu uga jeednaa oo todobaadka ay wasaaraddu sameeyso biinillaahi tacaala ugu dambeyntii wasiirka oo wax laga weydiiyay saldhigga military ee dawladda imaaraadka carabtu doonaysa inay ka sameysato magaalada berbera ayaa si qoto dheer arrintaasi uga waramay taa saldhigga militariga runtii arrintaasi anigu maalinta waran ka hadlay ku noqon maayo wuxuu faa'iido leeyahay wuxuu manaafaca leeyahay dalkan u leeyahay ee qodob uma Soomaaliland soo jeedinaya haddaynu doonanay inaynu laba shay bay isku keenin ciyaala haddaynu doonanay inaynu cabsi awgeed aynu adduunka iska soo oodno oo aynu albaabada soo xidhanno waxa weeye waa dariiq inoo furan haddaynu doonanay inaynu adduunka isu bandhigno inuu dad jira nahay oo aynu faqriga iyo shaqo la'aanta iyo liidashada aynu ku jirro ka baxnana dee xukuumadda in la garbo duubo maaha waa inuu adduunka la macaamila labadaasi waa laba doorasho inaga inoo yaala dawladduna ka saxay qaadanaysa ka saxayna ku socotaana waajibkii loo doortay weeye madaxweynuhu hormoodka uga yahay laakiin cidda hadlaysa cid ay dawladdu ama xukuumaddu ay iyadu ama shacbigu doortay sorry inuu dadka shacbigu doortay maaha marka waxaan leeyahay wargolayaal baynu leenahay xukuumad la soo doortay baa jirta oo cod lagu soo doortay xukun military dalka kuma haysato golayaal baa jira xeer dejin oo la xisaabtamaya madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu kuwa marinayo war waxaan leeyahay cidda hadlaysa ha aaminto cidday soo dooratay xukuumadday soo dooratay golayaalbay soo dooratay way xisaabtamayaan wixii ka soo baxa haddii madaxweynaha loogu ogolaanaa falilaahi alxamd haddii loo ogolaan waayana falilaahi alxamd oo xukuumadda kuma cilqabto waxay u aragtaan wax golayaashu arkeen maslaxad kale inay tahay Patrick Kosar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.